Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ku soo dhawaada warka Arabsiya News. Qodobada wararka aad daawan doontaan. Kooda ugu weyn waxa kamid ah: wargeys caalami ah oo falanqeeyay saameynta dagaalka Ethiopia uu ku yeelan karo Somaliland iyo Djibouti. Sidoo kale qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqday Taiwan xiriirka saaxiibtinimo iyo taageerada ku dhisan ee ay la leedahay Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkeen aad ku daawan doontaan. Balse marka hore ku soo dhawaada qadar adeega bulshada. Soo dhawaada shirkadda Boldari waxay idii keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban hal kiilo shalaata kiilo katan kiilo waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow. Qoraal lagu daabacay bogga Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliland ayaa xukuumadda Soomaaliland aad uga mahadcelisay dowladda Taiwan xiriirka saaxiibtinimo iyo taageerada ku dhisan ee ay la leedahay Soomaaliland. Qoraalka waxaa lagu yidhi: xukuumadda Soomaaliland aad ayay Taiwan uga mahadnaqaysaa saaxiibtinimada iyo taageerada sanadkii la soo dhaafsay. Inkastoo ay jirtay saameynta COVID-19, saaxiibtinimada Soomaaliland iyo Taiwan aad ayay uga faa'iidaysatay dhinaca muwaadiniinta iyo dhinac kasta oo saaxiibtinimo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu sheegay in marka laga yimaado caqabadaha aqoonsi la'aanta ee haysta Soomaaliland iyo Taiwan, in labadooduba ay ku guuleysanayaan inay sameeyaan nidaam dimuqraadi oo cagaada ku taagan, isla markaasina ku dhisan dhaqaalaha suuqa xorta, sidoo kalena qiimaha ay wadaagaan ay gundhigu tahay siyaasadooda. Xukuumadda ayaa Taiwan uga mahadcelisay maalgashiga ay ku samaysay beeraha, teknolojiyadda, tamarta iyo caafimaadka Soomaaliland, taasoo qoraalka lagu sheegay inay fursado cusub iyo shaqo abuur ay u tahay dhalinyarada iyo guud ahaan Soomaalilandba. Ugu dambeyntii waxaa qoraalka lagu sheegay in labada xukuumadood ay sii wadi doonaan si horumarinta xiriir barwaaqo ah oo ay labadooduba wadaagaan. Maalinta caalamiga ah ee raggu waa fasax caalami ah oo loo dabaaldego sanadka 19 Noofembar si loo aqoonsado loguna dabaaldego gulaha dhaqanka, siyaasadda, dhaqaalaha ee intaba ay sameeyaan raggu. Ujeedooyinka loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee ragga waxaa lagu dejiyey dhammaan 6 tiir ee maalinta caalamiga ah ee ragga. Waa munaasabad lagu xusayo waxqabadka iyo waxtarka wiilasha iyo aabbayaasha, gaar ahaana waxtarka ay u leeyihiin qaranka, midnimada, bulshada, qoyska iyo weliba daryeelka ubadka. Waxaa maalintan kor loogu qaadaa wacyiga wanaagga ragga. Mid ka mid ah 6 tiir ee maalinta caalamiga ah ee ragga ayaa ah in la wanaajiyo xiriirka jinsiga ah ee ragga iyo dumarka, hase yeeshee Soomaalida maalintani ma dabaaldegaan, inkastoo sida la sheegay in ka badan 60 dal ay xusaan arrintani. Ujeeddada ballaadhan ee xafladani waa in kor loo qaado qiyamka bini'aadamnimo ee aasaasiga ah iyo sidoo kale wacyiga ku wajahan arrimaha ragga. Baaqyada maalinta caalamiga ah ee ragga ayaa la xusayay ilaa iyo 1960-meeyadii, markaasoo rag badan laga soo sheegay inay si gaar ah u sameeyaan 23 Febraari maalinta caalamiga ah ee ragga oo dhiganta 8 Maarij oo ah maalinta haweenka adduunka. Midowgii Soofiyeedku maanta oo kale waxa ay ahayd maalinta ciidanka cas iyo ciidanka badda tan iyo 1922, taasoo 2002 loo beddelay difaaca maalinta aabaha. Horaantii 1990-aadkii, Maraykanka, Australia iyo Malta waxa ay qabteen xaflada yaryar bishii Febraari oo uu Thomas Oster ka agaasimay xarunta Misre ee daraasaadka ragga ee jaamacadda Misisi Kansar City. Inkastoo maalinta caalamiga ah ee ragga iyo dumarka la tixgeliyo inay tahay dhacdooyinka jinsiga diiradda saaraya, haddana waxay muujinaysaa arrimaha loo arkayo inay gaar u yihiin ragga ama dumarka. Ku dhawaad 4 meelood oo 3 meel dadka hoy la'aanta ahi waa ragga. 400 kiisaska xadgudubka raggu waxa ay ku dhacayaan ragga, taasoo ku dhawaad 1 milyan oo qof ay saameynayso. Intaasi waxaa sii dheer, marka uu shaqsiga ragga ahi la hadlo booliska oo uu u sheego in lagu xadgudbay, waxay aad ugu dhowdahay in isagii la xidho. Sidoo kale, ku dhawaad 80% dadka istila waa rag, halka dumarku ay yihiin 120%. Ragga ayaa laba jibaar ugu dhow inay xabsiga ku galaan dembi la mid ah
كان دمرك وحانا بقول كيبا بقول يشن يلحنا كحو كنديري هين دمرك حكراو لكو قصب كراينا بحيان مصروف كيلمها كدمرك يهوين يكوف صدان واي اوريا لطو رقو وحاي بحياني كبضان بقول كيبا تضبات دخلق عشورتها لكن انت بضان خرج كدد وينها وحالقو بحيا دقيد هوين كها انك استوائي تران دمان علاي جدا يهالي سحاسي اي مانتا وچهيان هدنا دقيد تاقراد رقا يدو اه كو ادو يارمبا انا جرين مركا لبربر ديقو ادقيد هوين كها وحاجرا وحيا باري مها هوين كها وقابل سن باريتان كي يوين كها لكن منكو مهلان رقو مجرى حبسي سياسيا وسيعدوغ هاليا اري مها رقا ورقيسكا تورنال كورنان ولغا لأي هاي دالكا فرانسيسكا ايا واربحين كا قرأي دغالا دا كاسوعدا دالكا إيتوبيا كواسو كا دحيا عيدا مدى دولة دا فدرالكا إيتوبيا يكوى جبهة دا قومية دا تغريغة TBLF ورقيسكا ايا صور خطر بدن كبحية سيدا دغالا دا او دحيا TBLF يا عيدا مدى دولة دا إيتوبيا او دباطيني عن دالكا يددكا إيتوبيا إسلامر كاسينا دباطوين كعولاد دا كلاشا اي سامينا يان مندقة دا جيسكا أفريكا وحاوشاقين جبهة دا TBLF اقعان كيليسو جبهة دا ورمضا واي كمي inay kula laayaan caasimada adey sababa way doonayaan inay awood kula wareegaan balse adey ay taasi dhacdo ay xaaladu noqon karto mid aan la saadaalin karin inkastoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu baaq nabadeed u diray labada dhinac haasoon loogayn inay wax ka fili doonaan yaan kale wargeyska Journal Courier waxa warbixintiisa diirada ku saaray sida ay colaadda Ethiopia u saameyn karto dalalka geeska Afrika ee nabadoon sida Somaliland iyo Djibouti waxa uu sheegay in nabad ka jirta labada dal ee Soomaaliland iyo Djibouti ay soo jiidan karto kooxaha argagixisada ee doonaya maxaabiista dagaal ee baxsadka ah iyo dadka kale ee soo qararaya colaadda Ethiopia si ay uga faa'iideystaan gobolada nabdoon ee geeska Afrika sida Djibouti iyo Soomaaliland waxa ay soo jiidan karta argagixisada doonaya maxaabiista dagaalka ayuu wargeyska Journal ku yiri qoraalkiisa waxa kale oo tilmaamay in dagaalada sokaaya ay ka abuurmeen dagaalka TPLF iyo ciidamada Ethiopia isla markaasna ay uga sii dari karaan xasilooni darada ka jirta Suudaan oo lafteeda ay haatan ka taagan tahay ismaan dhaaf u dhaxaya dadka walaalaya dimuqraadiyadda iyo militariguba dhinaca kale Ethiopia lafteeda dagaalka soo koye oo dhan walba ah ayuu wargeysku ku sheegay inuu noqon karo musiibo taasoo sii horin karta xiisad ka dhalatay Ethiopia oo ka kooban ilaa 80 qoomiyadood. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa guul ku tilmaamtay in dalalka xubnaha ka ah golaha amaanka ay ku taageeraan mowqifkeeda ku saabsan diidmada qorshaha midowga Afrika uu ku doonayo in loo beddelo hawlgalka Amison. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in golaha amaanka uu soo saarayo qoraal ku sheegayaan qorshaha midowga Afrika uu yahay mid laga soo horjeedo in Soomaaliya lagu wareejiyo amaanka dalkeeda. Wasiirka Arrimaha Dibadda ayaa sheegay in Soomaaliya rabto in hawlgalka Amison ay u ekaato la dagaalanka cadawga dawladda iyo in la dhiso tayada ciidanka ee Soomaaliya laguna wareejiyo mas'uuliyiinta ay Amison haatan gacanta ku hayso. Waxaa farxad weyn oo ah in dawladihii ku jiray golaha amaanku ay kulligood calaamad aad u fiican ay ka bixiyaan in innaga doodeena ay qaateen oo timidowga Afrika aan la qaadan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in iyada looga dambeeyo qorshaha amnigeeda isla markaasina aanay qaadan qorsho dusha looga keenay oo lagu dulmaamulayo wax tala ahna aanay ku lahayn. Ciidamada amaanka ee dalka Uganda ayaa toogasho ku dilay wadaad muslim ah oo lagu eedeeyay inuu la shaqeynayo koox hubaysan oo lala xidhiidhinayo qaraxyo ismidaamin oo ka dhacay Kampala. Saraakiis ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Cabbaas Giruubu uu shaqaalaysiiyey unug yahay maamulaan kooxda Allied Democratic Forces oo loo soo gaabiyay magacooda ADF, kuwaasoo sheegtay inay daacad u yihiin kooxda isku magacowday dowladda Islaamiga. Wadaadka waxaa lagu dilay meel ka baxsan magaalada Kampala. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhimatay weerarka qaraxa ee ka dhacay bartamaha magaalada Kampala. In ka badan 30 kale ayaa ku dhaawacantay weerarka, oo ay IS ay sheegatay inay ka dambeysay. Waxaana saraakiishu ay ku eedeeyeen kooxda ADF. Jabhada Islaamiga ah ee ADF waxaa Uganda lagu aasaasay 1990-maadkii, balse waxaa hadda saldhig u ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Tan iyo markii ay wacad ku mareen inay daacad u yihiin ururka IS sanadku markuu ahaa 2019, waxaana qaadeen weerar isdaba joog ah 22 qof ayaa la xidhay kadib tan iyo weerarkii salaasadii gilgilay caasimadda Uganda, iyadoo booliisku ay wacad ku mareen inay burburin doonaan unugyada ADF ee Kampala iyo guud ahaan dalkaba. Afayaanka booliiska Fred Enganga ayaa sheegay in 13 qof looga shakisan yahay inay ku jiraan dhowr caruur ah oo la qabtay xilli ay isku dayeen inay ka gudbaan xadka dimuqraadiga ah ee Congo.
arbacadii afar qof oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ADF ayaa lagu dilay meel u dhow xuduudka. Waxaa sidoo kale boolisku ay ku raajoogaan wadaad kale oo lagu magacaabo Sheekh Suleymaan Nzogao, kaasoo lagu eedeeyay inuu sameeyey tababaro la xidhiidha waxa ay dowladdu ku tilmaamtay argagixisada. Weerarkii salaasadii ayaa ahaa kii ugu dambeeyey kadib tiro qaraxyaha oo dhowaan ka dhacayay Kampala.